haay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maanta magaalada muqdisho waxay soo gaarsiiseen siddeed iyo labaatan qof oo qabo dhaawacyo kala duwan kala mid ahaa dadkii argagixisada arxanka daran ee kawaarijta al-shabaab ku xasuuqeen saakay aroor hore degmada maxaasiiga gobolka hiiraan hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee taliska xoogga dalka ayaa iska kaashaday soodaabulidda dhibanayaashaan iyagoo fulinaya awaamiirta madaxda qaranka ugu sareysa agaasimaha guud ya hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka mudana cabdirashiid maxamuud xasan ayaa isbitaalka digfeeriyay isbitaal gaar ay u leeyihiin ciidamada amisom ku booqday dhaawacyadan u qaarkood aaduliitiin agaasime cabdirashiid maxamuud xasan ayaa ballan qaaday in dadkan il gaar ah ay ku hen doonaan haddii loo baahdana caafimaad deg dega ah ay dalka dibaddiisa udiri doonaan argagixisadoo looga adkaaday fagaarayaasha dagaalka oo haatan naflicaari ah ayaa beegsanaya dadka rayidka ah iyadoo dowladdu ay sheegtay inay ka go-an tahay ان يتطلع بعضك قاض كحثا قوارجتها